nimanka SLM inay saddex degdeg uga baxaan dalka SSC hadii ay ka bixi waayaan wixii maartay soo gaaray iyagoo ma ka masuula dalka uma dhalan malaha waxaanu ugu baaqayna intay nabad qabaan ee dalka ka baxaan saasaanu hadii aan laydmo xugaashii garad Cabdirashiid Abdullah Allah guuleeyo Allah guuleeyo waanu hambalyeynayna intay xumaate ragga ay dun murantaan warantu waa macayahay madawgaaga kan rabin uqaaga kiinen madawgaaga kan rabin Ugaga kine Tisan hamir marin Tisan hamir marin anaga ciidankii garad Cabdirashiid Ismaan Waraabe dheere iyo anaga doonayna inaan ka saarno islaamta wadanka ku soo duushay nimanka islaam inay saddex degdeg uga baxaan dalka SSC hadii ay ka bixi waayaan wixii maartay soo gaaray iyagoo ma ka masuula dalka uma dhalan malaha waxaanu ugu baaqayna intay nabad qabaan ee dalka ka baxaan saasaanu hadii aan laydmo xugaashii garad Cabdirashiid Abdullah Allah guuleeyo Allah guuleeyo waanu hambalyeynayna malintay xumaate ragga ay dun murantaan warantu waa macayahay madawgaaga kan rabin Ugaga kiinen Madawgaaga kan rabin Ugaga kiinen Tisan hamir marin san hamir marin hamir marin malintay xumaate ragga ay dun murantaan warantu waa macayahay madawgaaga kan rabin ugaaga kiinen madawgaaga kan rabin ugaaga kiinen tisan hamir marin tisan hamir marin intay xumaate ragga ay dun murantaan warantu waa macayahay ma
hadawgaaga kaan rabin uqaaga kiinicin madawgaaga kaan rabin uqaaga kiinicin tiisana hambir marin kitaabkan gacanta ku haya waa kitaabka Ilaahay qofka bartay isla markaana ku dhaqma waxa uu Alla siinaya hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro waalidsa qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur'aanka Kariimka cilmiga shariicada Islaamka haddii baad raadinaysaa macallin ubadkaaga kugu barbaariya waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiir Quraan Online Academy oo ah dugsiyada ugu faca ballaaran ee ay ka qalinjabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool aqoonta kala duwan ee macadka lagu barto waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka barashada higaada luqadda afka carabiga barashada luqadda carabiga iyo waliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga tafsiirka caqiidada axaadiista iyo waliba ducooyinka sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa isla markaana laga saxaa salaadda at-taxiyaadka waliba aayad kursida waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiir Quraan Online kaasoo ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca adigoo ka wacaya taleefannada shaashadda kaaga muuqda ballanteenu waa inaynu hadda iska diiwaangelino macadka Tartiir Quraan Online maalintay xumaatee ragga aydun murantaan wararku waa macayahay madowgaaga kaan rabin uqaaga kiinicin madowgaaga kaan rabin uqaaga kiinicin tiisana hambir marin tiisana hambir marin maalintay xumaatee ragga aydun murantaan wararku waa macayahay madowgaaga kaan rabin uqaaga kiinicin madowgaaga kaan rabin uqaaga kiinicin tiisana hambir marin tiisana hambir marin maalintay xumaatee ragga aydun murantaan wararku waa macayahay madowgaaga kaan rabin uqaaga kiinicin madowgaaga kaan rabin uqaaga kiinicin tiisana hambir marin sana hamir marin wallahi wa dardaran wallahi wa dini
waa dardaarad dalkayga kibirnikii ku daaqad